mar kale kulanti wanaagsan meel kasoo naga dhahanaysaan kuna soo dhawaada qodobada warka ugu waaweyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee dalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf oo ka dhacay magaalada cadaado shiray magaalada muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada ee dalka soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen inay lagama maarmaan tahay in wasaaraduhu ay soo gudbiyaan hindisa sharciyeedyada wasaaradda cadaaladda soomaalilandna waxa ay sheegtay dhowr qofood inay shuumbiyood ugu dhinteen xabsi ku yaalla magaalada burco ee gobolka togdheer waddanka faransiiskana waxaa ku kulmay madaxweyneyaasha faransiiska iyo rashiya emmanuel macron iyo valadimir putin oo ay ka wada hadleen arrimo u dhexeeya iyaga iyo kuwa caalamka intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn haatanna isagii oo faahfaahsan markana kusoo dhawaada daawadayaal wararkeeni oo faahfaahsan waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhige madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee dalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo labada gole ka tirsan iyo gobolleedyada madaxdooda iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo caleemasaara oo ka dhacday magaalada cadaado oo la caleemasaaraya madaxweynaha cusub ee galmudug mudane axmed ducaale geele xaaf iyadoo si heer sanaana loo soo agaasimay sida uu kusoo warramayo wariyaheenna maxamed maxamuud ow aadan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweyneyaasha maamulada puntland koonfur galbeed jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya iyo wakiilada midowda yurub iyo midowda afrika wakiilka qaramada midoobay u fadhiya soomaaliya michael kitin oo ka hadlay xafladda caleemasaarka madaxweyne xaaf ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha galmudug uu furo wadahadal u dhexeeya ahle sunna iyo galmudug madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha maamulka koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan madaxweynaha maamulka puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle cali guud laawe ayaa dhammaantood sheegay in madaxweyne xaaf looga fadhiyo inuu ka shaqeeyo midaynta shacabka reer galmudug iyo ka shaqaynta horumarka axmed ducaale geele xaaf madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalk soomaaliya ay ka doonayaan in taageero ay la garab istaagto islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan heshiis ay la galaan maamulka ahle sunna amniga inaan sugnaa ayaa diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo aniga iyo xukuumaddayda iyo shacabkayga reer galmudugba kulligayo waxaan nagu waajibay inaanu ka shaqeyno amniga inaan dhisanno boliis taya leh inaan dhisanno xabsiyo dadka lagu xiro madaxweyne iyo ummadda joogtooda hal xabsi ma qabno toba qof ma xiri karno haddaan nahay gobolka marka nabad ma sugi karno hanala dadaalo gacan hanala ku siiyo aad iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa haddii intaanala ku gacan siiyo ahlu sunna waljamaaca waa dad helu sharaf ah waa walaalaha iyo waa culummada eedii ilaaha uu noo soo hadee madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo munaasabadda caleemasaarka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay in maamulada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale maamulada galmudug iyo puntlandna ay iska xil saaraan soo afjarista colaadii ka dhacday magaalada gaalkacyo waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmayaa madaxweyne xaaf iyo madaxweyne gaas oo aan ogahay labadu inay yihiin nabad doono inay ka shaqeeyaan magaaladaas kuwaalaha oo degan inay isu furaan hadday siyaasadu heshiiyaan waxaan aaminsanahay in shacabkuna waa heshiinaya sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan sida dowladda jabuuti saddex sano kabacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekadda ugu weyn geesta afrika waxay ku gaarin xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaarin annagana hadda waa baranna waxaa idinka codsanayaa shacabka soomaaliyeed inay u taagnaadaan u heelanaadaan inay u soo jeedaan taageeraan gacan siiyaan garab istaagaan dowladahooda inay garab istaagaan hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladdhexe hadday tahay
anigu waxa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo inaan u ogolaanin inaba ha yaraatee aqalo siyaasadeed inaan u ogolaano inaan garab taagnaado iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. Magaalada Muqdishona waxaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyadoo ujeedku ahaa in wasaaraduhu ay soo gudbiyaan hindisa sharciyada laga doonayo waqtigii loogu talagalay ka hor. Waxaa warbixintan Muqdisho ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxay ku yeesheen kulan caadi ahayn magaalada muqdisho iyadoo kulankaasi uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda mahdi maxamed guuleed iyadoo qaybaha dambe shirkaasi uu gadaal kaga soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qere. ujeeddada kulanka ayaa ahaa dardargelinta hindi sharciyeedyada muhiim ku ah ee howlaha dowladda. ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda dardargelinta shuruucda dalka iyo inay soo gudbiyaan golaha wasiirada hindi sharciyeedyada. xubnaha golaha wasiirada ayaa dhageystay warbixinno ku aadan shuruucda ay gacanta ku hayaan wasaaradaha qaar si loogu sii diyaargaroobo golaha wasiirada ay ansixiyaan inta aan la horgeynin baarlamaanka. markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yiriiso. bismillaahi raxmaan raxiim. shirka golaha wasiirada aan caadiga ahayn oo maanta lagu yeeshay magaalada muqdisho ayaa dhammaan ajendadu wuxuu ahaa sidii wasaaraduhu u diyaarin lahaayeen hindi sharciyeedyada muhiimka u ah ee xukuumadda ku dardargelin lahayd. kadib wasaarad walba waxaa laga wareystay hindi sharciyeedka diyaarka ka ah oo la soo gudbin karo. dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa laysla gartay in hindi sharciyeedyo fara badan la soo gudbiyo, ilaa 22 hindi sharciyeed oo muhiim u ah hawsha socodka. hindi sharciyeedyadaas waxaa ka mid ah kan hindi sharciyeedka isgaarsiinta, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka diyaarinta sharciyada shirkadaha, waxaa kaloo ka mid ah hindi sharciyeedka muxuu ahaa sharciyada badda, waxaa ka mid ah wax ka beddel lagu samaynayo hindi sharciyeedka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, waxaa kaloo iyagana ka mid ah hindi sharciyeedka tamarta, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka maamulka iyo maaraynta maaliyadda, waxaa kaloo ka mid ah dib u eegis lagu sameynayo xeerka saxaafadda, waxaa kaloo ka mid ah guddiga adeega garsoorka, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedyo kale oo iyagana la xusay. marka runtii ujeeddadu waxay ahayd in la dardargeliyo ra-iisul ku-xigeenka oo shirka doominayayna wuxuu aad ugu celceliyey in dowladdan xukuumaddan ay tahay mid sharci oo sidaas daraaddeed loo baahan yahay in sharciyada muxuu ahaa aad looga shaqeeyo. intaas ayuu ahaa shirki maanta. dhamaasanta Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada. wasaaradda cadaaladda ee Soomaalilandna waxa ay ka dhawaajisay inay jiraan dad suban biyood ugu geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyaheenna Mukhtaar Ismaaciil Cali. howlaha wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Khadar Axmed Diiriye oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda cadaaladda ayaa ka hadlay saddex maxbuus oo ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Burco, kuwaas oo u geeriyooday shubanbiyood ka dilaacay xabsigaasi. waxaanu sheegay inay la tacaaleen xakameyn weynna ka geysteen sidii aanu u fidi lahayn shubanbiyoodkaasi. waxaanu taasi u diray wasiiru dowluhu eheladii ay ka baxeen saddexdaasi maxbuus. aan doonayaa inaan idiin sheego waxa ka jirtaa in shuban biyood ka dhacay xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. sidaa la socotaana shalayta waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arrintaa kaga hadlayno. runtii shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay 8-daa bishee shalay buu bilaabmay habeen hore xabsiga dhexdiisa, waxaana keenay roobabka iyo maadka Ilaahay subxaana watacaala nasiiyey iyo gobolkooda shubanbiyoodka ala socoteen beryahan baynu iriyada ahaa. shalayto runtii markii aanu maqalay gurmad weyn baanu samaynay. gurmadka waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, runtii aanu aad ugu mahadcelinayno
وهيئة اي سي ار سي ان ان حبسيضة ان مارتي تليها حبس لما عيدا كاسلوب ده ان انت يلا ساسك كاشاني وحن نطرين مركبة انا ما داما دي هين حابيستو ان داد حران كنتي هولها سنة دي دعانا اي ادي ادو مهين تاي ان دك دك لغو سميو كنتي قرمد مركبة دك دك ايال سميو وحانا دعاي ان ila shalay tawarku waxaan sheegay shan iyo 20 meelaha warsaafadeedkan ku sheegnay yeen laba qof oo dhintay markii hore qof aad dhintay markii dambe qof kale xabsiga ku dhintay saakana mid saddexaad ayaa isaguna aan la soo sheegay inuu isna dhintay en runtii en waxaan markii ugu horeysay aad uga tacsiinaynaa dad maxabiista en marti aad baan uga tacsiinaynaa en weer ehelkoodi iyo qaraabadoodi in Ilaahay samiriyo iimaan iyo qaranka badayna gabadha siiyo en arba iyaga laftoodu ciidanka iyo suluubta ay ku dhaceen shoonbiyeedku en marka emergency case baa la galiyay en albaabada loo furay en xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucda iyo qawaaniinta ee la ilaaliyo xabsiga kulaha iyo nidaamkii agaasimaha xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Ibraahim Khadar Saciid ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inaanay jirin maxaabiis muddo dhaaf ugu jira xabsiyada kala duwan ee Soomaaliland en dadka xabsiga ku xiran saddex qaybood bay u qaybsamaan qayb waxa la yiraahdaa garsugi qaybna rafcaan sane qayb ra xukun sano xukunkii buu dhameystay ninka garsugaha wuxuu sugayaa maxkamad in laga garnaqo dacwadiisu ay dhamaato garsoor xukun garsugu way kala duwayeen ninka dilka lagu eedeeyay wuxuu leeyahay 9 maalmood inuu garsugo noqdo kiiska si laga baaro ninka maxkamadda gobolkeed maxkamadda tashiga ku jira 5-4 maalmood buu leeyahay ninka rafcaan sanaahay rafcaankiisu inta uu dambiga uu galay sida ay ninkan ugu xirantay bay ugu xirantay rafcaan sanaha macnaheedu waxa weeye maxkamadda gobolka soo xukuntay maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare ay xukunkeedu sugeeyeen inta xukunkaasi ka dhamaanayo ayuu sugeeyay laakiin qof darajadii dhameystay saddexdii darajo dhameystay oo xabsiga ka dhamaaday oo muddada xabsiga ka dhamaaday xabsi ku jira ma jiro dadku waxa ay isku khaldan hanaanka sharci Mukhtar Ismaaciil Cali Telefishanka Universal magaalada Hargeysa waxaa weli ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya in dadka loo gurmanayo abaaruhu hore ay saameynta ugu yeesheen kadibna roobabkii da'ay ay dad jilacsan ay jireen kuwaasi oo aan baba dhigi karin guddiga gurmadka qaranka ayaa gargaar waxa uu gaarsiiyay degmada Xiraal oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe sidoo ku soo waramayo wariyaha Maxamed Cabdi Wali Tooxo deegaan oo ka kooban raashin iyo dawo ayaa maanta la gaarsiiyay deegaanka Xiraal ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaana deeqdani ay ka timid guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran taasi oo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ku xanuunsanaya isbitaalka weyn ee deegaanka Xiraale isla markaasina qaba cudurka shimanbiyoodka iyo sidoo kale qoysaska danyarta ah ee aan awoodin inay helaan cunto dhammaystiran oo ay ku afuraan hayeeshe deegaanka Xiraale oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daadgureynayay dadka qaba xanuuno kala duwan ayaa maamulka isbitaalka waxa uu bilaabay adeeqdani ka timid guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran lagu doonsiiyo qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalka deegaanka Xiraale agaasimaha isbitaalka deegaanka Xiraale iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka mahadceliyay deeqdani maanta la soo gaarsiiyay deegaanka Xiraale waxaana ay ugu baaqeen hay'adaha samafalka iyo sidoo kale ajaalidaha ka soo jeeda deegaanka in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan deegaanka Xiraale iyo tuulooyinka hoos dhaca aniga iyo shaqaalaha caafimaadka iyo odayaashii degmada maanta meeshaan waxaan ku doomaynaa deeq dawo iyo buskud iyo biyo iyo cabitaan isku jira deeqdaas waxaan ka gudoomaynaa guddigii gurmadka qaran ee abaaraha ee soo gaarsiiyay degmadan Xiraale qoondadii ay lahaayeen qoondadaas oo gaaraysa $5,000 taasoo aan filayno inay ka yar tahay runtii dhan markii laga fiirsho baahida weyn ee jidha laakiin dhan markii laga fiirsano wax weyn waxaa lagu jiraa waqti Ramadaan ah daawo kaliya hadda maanta diirada maana saarin caawuradina soo gaadhay waxaan qayb ugu talagalnay dadka xanuunsan dadka wata oo waxa maanta sidoo kale la soo gaaray deeq loogu talagalay in looga qayb qaato kor qaadida nadaafadda iyo in bulshadu ay hesho biyo nadiif ah deeqdaas oo loogu talagalay inay gaadho 500 oo qoys dadka ka faa'iideysanaya waxaa la siin doonaa qof walba reer walba waxaa la siin doonaa 200 oo miro kliniga biyaha sifeeya waxaa la siin doonaa chlorine waxaa la siin doonaa maris waxaa la siin doonaa sakeel wixii intaas
keenay iyo wixii soo dhiibay waan uga mahadcelinaynaa dadkuna sidiisa dhaqan buu kala leeyahay annagu waxaan naqaanaa in warbixinta intaan ka shurno nin aan aftida u dhiibanno ninkaasu warkuu yidhaaho baan go-aan ku nahay hadalkii mahad yidhi xasan nuur baan kulligayo dhan ku raacsanahay loo hilsaaray labadaba wixii ay noo soo gadoomiyeen baan raalli ka nahay waana ka gadoomay dhibaatada maanta timid oo shubanbiyoodka ah inay keeneen abaaraha dheeraaday abaartu markay dheeraato xoolihii baa dhammaaday nacfigii baa yaraaday dadkii ma haystaan cadna ma haystaan caanana ma haystaan khudaarna ma haystaan difaacna ma haystaan alerji ma haystaan wood ma haystaan maxamed cabdiweli tooxow telefishinka caalamiga ah universal dhuusamareeb iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee ramadaan ayaa dadka qaar waxa ay u muuqdaan dadaan haysan waxay cunaan iyo waxay calaliyaan iyadoo maalintii oo dhan ay sooman yihiin maadaama cide aanay u maqneyn ceelna aanu u qodnayn degmada jowhar waxay ka mid tahay meelaha ay dadka waayeelka ay degan yihiin iyo barakacyaashu waxaa daba tegay qaybo ka mida barakacyaasha warbixintana ka soo diray wariyaheena ismaaciil cabdulle sabriye maalinta saddexaad ee bisha barakaysan ee ramadaan dadkuna ay sooman yihiin waxaa jira dad sooman oo ku nool kaamamka barakacayaasha islamarkaana aan haysan wax ay ku afuraan hase yeeshee kuwa waxaa ka daran dad waayeelo ah oo isugu jira rag iyo dumar kuwa oo aan shaqayso karin islamarkaana aan haysan caruur daryeesho ama u shaqayso waxayna afurka ka sugaan qoysaska kaamka barakacayaasha ah kula nool oo iyana aan waxaysan wiilayaan ahay waayeelaan noqday buktaaniyaan ahay iyaahe barakacaan ahay wax walba waa u baahnaa hadda anaga ii jeedin gabarna igama horbaxdo wiilnima iga horbaxo alle ii rasuul ii owliyaasho aa hortaayna socod maanaga si walba waa u baahnahay si walba waa u baahnahay waa jiranahay lahubo nisay abjay maalimay aadan ibraahim iyo faadumo cabdulle cabdi waa saddex maamo oo da ah islamarkaana aan haysan wax caruur ah oo gacan qabta oo aan ku booqday guryo cooshado ka sameysan ay ka degan yihiin kaam ku yaalo magaalada jowhar ayaa ka codsaday guud ahaan dadka muslimiinta ah in ay afuriyaan bisha barakaysan ee ramadaan maadaama xaalad adag ay ku jiraan waxaan ku haysana male meehaana iska degnina qaanqaan tawakal ama qorya iskiga kac ama coos iskiga kac amba cagaar iskiga kac amba balid iska gale iska soo tuugso qofka dhinkiis waa iska soo tuugsadooyaa qofkii xayi kastoo ine waxagiisoo iskiga kacooyaay cooskiisa meehaan waxaan ku haysana malaha walaaley walaalayaalow meehaan hooyna waa u baahannahay hungur waa u baahannahay siyeeri waa u baahannahay wax walba waa u baahannahay hadda anaga ii jeedin gabarna igama horbaxdo wiilnima iga horbaxo alle ii rasuul ii owliyaasho aa hortaayna socoto walaalkiis wax nasiima oo wax kalento hadda gacan ii saaraayo male iyo wixii aniga oo anba ahayn coos kasoo gurto anba ahayn qorii jaawa kasoo gurto oon iska goobaysto dadka kor jiroo mii moogtihiin wiilaayaan ahay waayeelaan noqday buktaaniyaan ahay iyaahee barakacaan ahay haddaa meehaanay joogaay waa dhibaataysanahay wiilaayaan ahay muslimkayga aa iskiiga dhaqanahay maane nin wax isihay ma jirta shaqo ma geli kari dhagaxaa la jibinaa ma jibi kari oosaa la guraa cooska ma guri kari tacbaanaan ahay waa ijeedaa mooye ina wiyala ahay aku ay maryan iyo a ogaadaano ay isoo ogaadaano dadka meeha jiro rabbiga waxaan ka toogayna alxamdu ala shukro dowladdayna intii ilaahayga inaa kor ii kurun ka jirto inuu ilaahay gacan gayra gacan waxba soo saaro oo nasoo yuuran yaa kiigiagano ahay kii wax noo taraay kii kalaanta aan mahadsanahay laakiin waxaanga sameeya ina meeshaana nasoo ogaatay bisha barakaysan ee ramadaan oo ah bil cibaado islamarkaana dadku ay sooman yihiin ayaa waxaa jira dad aan haysan wax ay ku afuraan waxaana looga fadhiyaa dadka muslimiinta ah inay isgargaaraan maadaama diinteenna suuban ee islaamka ay nafarayso in la isgargaaro ismaaciil cabdulle safriye universal tv jowhar dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka soomaaliya ay laashay xubno ka tirsanaa baarlamanka oo ay ku sheegeen in doorashadooda dib loogu laabanayo arrinkaasi oo muddaba muran uu ka jiray haddaba go-aanka maxkamadda ee ku laabashada 12 xildhibaan doorashadooda ayaa waxaa soo dhoweeyey xildhibaano hore uga tirsanaan jiray baarlamankii hore ee dalka soomaaliya balse aan ku soo bixin baarlamankan isaga oo isu arkayay inay yihiin kuwa markii hore la duudsiiyey xubnahaasi oo ayagu ay ahaayeen
warbixintan waxaa magaalada muqdisho ka soo diray wariyaheena maxamed cabdinaasir ayaanle. dib u dhis ballaaran ayaa ku socday isbitaalka guud ee magaalada gaalkacyo, waxaana ka qayb qaadanaya dad soomaaliyeed oo ku kala nool dalka iyo dibaddiisa. ganacsatada magaalada boosaaso xarunta kulankan oo ay muqdisho ku yeesheen daawadayaal ee raalli noqda warkaasi ku saabsan isbitaalka gaalkacyo ee dayactirka lagu sameynayo waa soo socdaa, balse marka hore xildhibaanadii aanu ka dhawaajinay kulankoodii ka dhacay magaalada muqdisho iyo maxamed cabdinaasir ayaanle. oo tirsanaa baarlamaankii sagaalaad waxay ku soo dhaweeyeen go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo ahaa in dib loogu laabto doorashadooda 11 kursi oo ka mid ah baarlamaanka hadda dhisan, doorashadaas oo ka dhacday deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka. xildhibaan hore caashe xaaji cilmi oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso go-aanka ay qaadatay maxkamadda sare ee dalka, taasina ay muujinayso sida ay muhiim u tahay in la helo cadaalad. waxaa weeye kulan aan ku ayidayno annaga iyo intii cadaaladda jeclayd oo xanuunkii cadaaladda roo nagu dhacay ka xanuunsatayba aan ku ayidayno go-aankii maxkamadda sare ay gaartay 16 bishan oo aada ula socotaan. wuxuu daba joogaa marka go-aankaani go-aamadii isdaba jooga ahaa oo ugu micnaha weynaa ugu cuslaa go-aankii guddiga xallinta khilaafaadku ay gaareen oo 11 kursi oo kuraastii baarlamaanka ka mid ahayd oo la si musuq maasuq iyo boob ah lagu qaatay in dib loogu tartamo go-aankii ay gaareen. wixii sharciyada waxaa ka hadlahaya Khaalid, ma rabo inaan taas aado, sharciyada Khaalid baa ka hadlahaya, laakiin go-aankaasuu daba joogaa. go-aankaasi wuxuu socday muddo arrintu socotay. maanta waxaan u dabaaldegaynaa in Ilaahay baa cadaaladda leh, cadaaladduna Allay ka go-day, cadaaladdii samada ka timid dhulka in looga shaqeeyey oo maxkamaddii sare ay gaartay go-aan ah in kuraastaas inta ka dhiman 8 kursi oo dhiman dib loogu tartamo. sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Khaalid Cumar Cali oo isna qayb ka ahaa xildhibaanadii hore. waxa uu halkaasi ka sheegay in 11 kursi ay laashay maxkamadda sare 8 ka mid ah ay iyaga yihiin, dacwadaasina ay iyaga fureen. dabaha anaga aan cuskanayn waxaa ka mid ah kiisaskeeni markaan gudbinaynay maxkamadda sare aan u gudbinay 14 markii go-aanka ay gaareen madasha guddiga oo ah 14 bisha 12 2016 ay soo bandhigeen ay ka hor timid madashii, anaga ma fariisanin arrinteeni waxaan u gudbinay maxkamaddii sare, waayo arrinteeni waxay ahayd fulin, ma ahayn xukunka oldeedi wuxuu ka soo dhacay guddiga xalinta khilaafaadka, ayagaana positionkaas taagnaa, ayagaana awood u lahaa go-aankoodana sida xeerka ee loo sameeyey ee madasha samaysay waxaa ku qoran inaan go-aankoodii abiil laga qaadan karin. waxaan aada ugu hambalyeynaya in baarlamaanku arrintan guddiga khilaafaadka ay go-aan rasmiya ka soo saareen, qaraar ka soo saareen oo ugu horeyso kow in guddiga xallinta khilaafaadka ee hore ee 2016 go-aanadii ay gaareen ay yihiin kama dambays sideedan loo fulinay oo ah qaraarka ay baarlamaanku soo saareen. waa mahad weyn oo baarlamaanka loogu mahadnaqi karo. qodobka kale ee aada ugu muhiimka ah ay soo saareen waxaa ka mid a in ay yidhaahdeen doorashadu cidda maamulaysa hadda ka bacdi cid ma aha dadban iyo ku meel gaadha midna ma ahee, waa guddida qaranka doorashooyinka dalka. maxamed cabdinaasir ayaalna, Universal TV, magaalada muqdisho. magaalada gaalkacyo ee puntland waxaa ka socda dib u habeyntii iyo dib u dhisidii isbitaalka weynaa kadib markii qarax halkaasi ka dhacay muddo ka hor isbitaalku uu ku burburay. jaaliyadda gudaha iyo dibadda ayaa aada ugu dadaalay ka qaybgalka dhismaha, iyadoo gacantii ugu dambeysana ay isbitaalka ka soo gaartay ganacsatada magaalada boosaaso oo lacag $60,000 u soo gudbiyay, sida uu ku waramayo wariyaheena Siciid Nadara. dib u dhis ballaaran ayaa ku socday isbitaalka guud ee magaalada gaalkacyo, waxaana ka qayb qaadanaya dad soomaaliyeed oo ku kala nool dalka iyo dibaddiisa.
ganacsada magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa soo diray lacag gaaraysa $60,000 oo ay uga qayb qaadanayaan dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo. Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdisalaam Warsame oo ay soo wakiisheen ganacsada lacagtan iska soo aruurisay ayaa maanta ku wareejiyey guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo. Shirkadahaas waxaan rabaa inaan wax hantida aan ka soo aruurnay ama dhaqaale aan ka soo aruurnay inaan halka ku soo gudbino. Runtii waa muhiim in aan iclaanka soo bandhigno waxaanu qabanay oo isbitaalka u ururinay. Waxaa kaloo muhiima waxaan aanu soo ururinay oo dadka laga soo qaaday in sidii loogu talagalay ay u fulaan. Insha allahu tacaala waa rajaynaya hadda isbitaalka waa soo arkay dhismaha iyo sida uu u socdo. Aad baan kole runtii ugu qanacsanahay, waxaana isleeyahay wixii la malaynay wax ka badan baa la qabtay. Sheikh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah guddiga dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo ayaa u mahadceliyey ganacsada magaalada Boosaaso ee lacagtan iska soo aruuriyey. Reer Boosaaso ganacsatadii iyo shirkadihii tabarucaadka u soo aruuriyey isbitaalka Gaalkacyo, sadaqadii iyo tabarucaadkiinii isbitaalka waa u soo gaaray, gacan aamin aa u dhiibteen insha allahu tacaala, gacan kaloo aamin oo shaqadii wadaa loo soo dhiibay. Meesha aad kula baxdeen iyo meeshii aad u qasadeen markaa sadaqada la bixiseen ayaan ku bixinaynaa insha allahu tacaala. Amaanooyinka hore meeshay mareen bay maraysaa. Hawsha isbitaalka ayaa wax laga qabanayaa. Waxaan filayaa isbitaalka muuqaalkiisa waa arki doontaan meeshuu marayo. Waxa waaye dhul 75 mitir ah oo lagu dhuftay 29 mitir ayaa la dhisayaa oo isbitaalka dhinaciisa koonfureed ah oo hadhow noqon doona qaybta qalitaanka iyo waxyaalaha ku saabsan ah. Gudoomiyaha gobolka Madowga Xasan Maxamed Khaliif ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyay inay sii laban laabaan dadaalka lagu dhisayo isbitaalka Gaalkacyo. Waxaa la rabaa lacagtiisii kow ma joogto, sida uu sheegay Sheekh Aadan 390 meelahaas ama 300 biyo baa dhiman. Waxa laga sugayaana waa dadweynaha baa laga sugayaa dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Waxaa leenka codsanayaa inaad soo taageertaan oo wax ku darsataan. Waa sadaqa jaariya weeye inaad wax ku darsataan isbitaalkaas. Qof walbu inaad wax ku darsatid, qofkii 100 ku daraa isbitaalka waxbuu ka dhisay, qofkii 100 kun ku daraana waxbuu ka dhisay. Marka waxaan leeyahay soo taageera. Sheikh Cabdullah Kulmi Nadaara, Universal TV. Waddanka Faransiiska waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin. Waxay isdhaafsadeen wadahadalkii weji ka weji ugu horreeyey ee arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya labada dal ee Faransiiska iyo Raashiya iyo arrimaha caalamka sida colaadda ka jirta dalkaasi Siriya iyo sidii argagixisada looga hortagi lahaa. Madaxweyne Macron waxa uu sheegay in ay hadallo saaxiibtinimo ay dhex mareen isaga iyo Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen cunaqabateynta iyo weliba culayska ee ka saaraa dhinaca Faransiiska marka loo fiiriyo dalka Raashiya tan iyo intii arrimaha Ukraine ay dhaceen 2014. Madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu sheegay in Raashiya ay doonayso in dib u dhisid lagu sameeyo qaababkii iyo sidii xiriirka dhinaca ganacsiga ee labada dal uu jiri jiray laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron in xilligii doorashada lagu jiray ee kooxdiisa ololaha doorashada in la jabsaday arrimahooda dhinaca internetka, taasina lagu eedeynayay xubno amaba shirkado ka tirsanaa ee dhinaca dalka Raashiya. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan kulanka dhexmarayay Vladimir Putin iyo Emmanuel Macron ka sakow in haddana intii doorashadu ay socotay ninkan isaga ay madaxweynaha iminka dalka Faransiiska Emmanuel Macron haweeneydii la tartamaysay Marine Le Pen ay bil ka hor doorashada ay tagtay waddanka Raashiya, halkaasi oo bangiyada ay deeman ka soo qaadatay kadib markii kuwa Faransiiska looga diiday. Waxay u muuqatay Vladimir Putin inuu daneynayay inay haweeneydaasi ay guulaysato, balse laga guulaystay, tanina ay keentay kadib wadahadalkii ugu horreeyay Paris inuu u yimaado. Culays xoog leh ayaa hore u saaraa Raashiya marka loo fiiriyo dalka Faransiiska iyo intii uu madaxweynaha ahaa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey ee madaxweyne Hollande. Warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan bahda wararka Universal iyo aniguba waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.